warar kala duwan oo saacadihii ugu dambeeyay ka soo baxay furimaha hore ee dagaalka ee gobolka Midug ayaa sheegaya in Al-Shabaab ay la wareegeen deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolkaasi kadib markii ciidanka dawladda iyo kuwa macuusleydu ay si iskooda uga soo baxeen fariisimaha ay ku lahaayeen deegaanadaasi inkastoo aysan wali talisyada ciidanka iyo dawladduba ka hadlin soo faarujinta deegaanadaasi iyo dib u wareegida Al-Shabaab ayaa haddana wararku waxa ay sheegayaan in ciidanka oo ka cabanaya arrimo ku saabsan baahiyahooda ay go'aanadaasi qaraar u qaateen hab cara iyo godood ku saleysan xoga dheeraad ah oo soo baxaya ayaa waxa ay sheegayaan in tiro ka mid ah ciidamadii ka soo baxay deegaanada Midug gaar ahaan kuwa macuusleydu ay si toos ah ugu biireen kooxda Al-Shabaab deegaanka Jowle oo ay gacanta ku hayso kooxdu ayna iska dhiibeen xubnahan rag la soo warinayo inay isku dhiibeen Al-Shabaab waxa ka mid ah nin lagu magacaabo Abuukar Macalin Ibraahim Qalinle oo la sheegay inuu hoggaamiye u ahaa macuusleyda beesha Saruur waxaana xoguhu ay tibaaxayaan in xubno kale oo macuusleyda isla ahaayeen ay iskula biireen Al-Shabaab inkastoo wari aysan xogahaasi yihiin kuwa aan dhameystirnayn Abdullahi Cabdi Maxamuud oo ah hoggaamiyaha macuusleyda beesha Habargidir oo la hadlay Shabeelle ayaa beeniyay wararka sheegaya in xubno macuusleydooda ka mid ah ay Al-Shabaab ku biireen Abdullahi ayaa sheegay in xogahaasi ay yihiin kuwa aan sal lahayn oo ay kooxda Al-Shabaab doonayso inay bulshada ku dhaxfaafiso waxa uu hoggaamiyuhu xaqiijiyay inaysan jirin cid iyaga ka tirsan oo ku biirtay kooxdaasi waxa maqlamale iyo waxa ognahay waas waa warisho ay warisho warkooda waa iyo warka macnaha meelaha ay la warwareeyaan waxa wax ka jira male ma faan waan gartay marka ninka baraha bulshada lagu faafiyay ee quriga weyn wata ma jira miyay inuu Al-Shabaab ku biiray ma ognahay oo sida ma jiro mar jiro doonaan xilliga nin nimankaas ku biirayana waa waay wax jira ma beesha Saruur baa la leeyahay oo hoggaamiyaha macuusleydu u ahaaye ma waxa jira oo ma aha muqaddafka ka maqalnaa marka wax baxay iyo wax kale inna ma jiraan ciidankiina si ay u soo gaadaan wadanka wala isoo doonaan marka wararka oo wararkaas qabeen in qadiyaas asaasiin ma aha ha waa wax ay Al-Shabaab iyo baahiyeen ma leedahay ha waa wax barashada iyo wasaayada iyo waxaas iska baabayaan waaye ha waxaas oo meel dowladda ciidanka ka gudbay waxa macnaha baaqay ma isku markaas ugu soo laabtay waxa la dilay laga baabumaayo waxa ma aha ha hata waxay yiraahdeen in ciidamadii macuusleeda ee beesha Saruur ba Al-Shabaab qaybo badan ku biiray hata warkaas war magaalada soo galay hata ma dhici doonta gurabeys hata ma gabar ka hayn ma dhici doonta warkaas sheegay ha marka waa ciidamadii sidooda ay u joogaan niyada maanta laga haystay niyada ugu aqaan leedahay wax laga laayay wax isna uma maamba ha marka waxaasi warkaas ma jiro ba leedahay waa been ma wax ka jira male wax ka jira male ciidamada dawladda Soomaaliya iyo kuwa macuusleyda oo dagaalo qaraar Al-Shabaab kula galay Galmudug iyo Hirshabeelle isla markaana kala wareegay deegaano iyo degmooyin badan ayaa bilihii ugu dambeeyay hakiyay howlgaladii dib u xoreynta Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second ayna la socdaan rasiifar ay ku jiraan in ka badan 4,000 oo kanaal iyo 100 daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.